سبي حدر عيد غوسيو قشد ميل عريدي أما أي عليا قلو ورما كاد عرارا maanta aan la yeelnay taqiya cabsi oo ah gabar quraa ah filmada sameysa wariya biyo da kor la soo shaqeysay iyo waxyaabo far badan inaan soo koobi karin ku soo barnaamijka maanta salaaxday TV fadlaya maad sanad walaalo aad dhahay aad dad maad santi samaynta filmada saad ku bilowday inaad sameyso iyo waqtiga aad bilowday filmada horta waligii baan doonayay inaan wax qoro markaan yaraa Soomaaliya joogay waqtigii maaragtay in kastoo aan garanayn waxaan exactly maaragtay deenaan ama filin sameeyo noqon doono iyo inaan wax qori doono laakiin kulliiba waan ogaa inaan wax ku saabsan sheekooyinka iyo aan samayn doono waayo ayeeyaday ilaa kun xariiso ayaa waxay ahayd qof aad iyo aad u sheeko wanaagsan oo sheekooyin cajiib nooga sheekeyn jirtay sheekooyinkeeduna inta badan waxay u badnaayeen sheekooyin hadii jeer dhexdhexaada wa xataa markay ka hadlayso dee dagaalada sokeeye ee qabiilada istilay iyo waxa marmar waxaan garanayaa dadku hadii jeer markay dagaal ka hadlayaan oo kale waxaan jiraan kuwii waynu marinay waxba kagama inaan tegin iyadoo sidaa ma ahayn dhexdhexaad bay ahayd marka reerkeeda maaragtay jilibkeeda wax la laayana runtay ka sheegi jirtay marka iyagu ay wax laayaana way sheegi jirtay marmar markay sheekooyin ka sheekaynayso waxaan dareemi jiray anigoo dad aanan garanayn oo weeye baan sarki jiray marka waxaan dareemay muhiimadda ay leedahay sheekooyinku iyo sheeko wadaagu inay tahay mid dadka isku soo dhaweysa waa kaga sheekan jira marka iyagii waa wax inaad ka samayso keenta mise waxa adigu la timid goonaya marka mid adduunku wuu isbedelayo dee wax waliba maaragtay casri bay noqdeen markaan Maraykan imi muddo dheer ka hor waxaan doonayay inaan journalist noqdo laakiin markii ugu horreysay horta waxaan doonayay inaan film school aado markaas ay dadkii oo dhan la yaabay film school oo reer Guinea waa qaxuntiya oo film oo yaa iyo film oo sidaa oo yaa ka caawinayo oo film iyo waxaad ka hadlaysaa waa maxay marka tii filmka Melbourne iska dhigay inaan actorad noqdaan doonayay Hollywood galo marka tiina markaas la yiri actorada adigoo gabadh Soomaaliyeed oo muslima oo yaa tiina iyo Melbourne iska dhigay journalist school baan apply gareeyay oo la iga aqbalay UC Berkeley key markan aan ha California markan key isri bilowna waan bilaabay actually iyadna family problems iyo waxba iska dhacay so I school key baan ka tagay dadkiina markan isri ku noqono waxa laygu in karti oo journalism oo yadu ha u sheegi marka waxaad ku shaqaysatid oo cilmi fiican ma doonatid moogda marka anyway dadana arintaaba meel baan iska dhigo computer science baan bartay laakiin maan jeclaysan aad baan kama helino habeenku maan shaqayn maaragtay wixii aan bartay eventually adigu social work iyo waxaasaan iska galay in muddo markaan ku jiray mar walba waxaan dareemayo in wax iga maqan yihiin waxay yidhaahdaan dadkana inu la noolahay waxay yidhaahdaan marka waxaad jeceshahay ay kaa maqan yihiin there's a hole in your heart okay there wax meel ba ku daloosha sax marka waxaan isku dayo wax walbo kaleba waxaan arkay uun in aanan ku faraxsanayno aan wali dabada hayo jeclahay inaan wax qoro dabadeedna adigu 10 sano ka hor hadheer muddo laga 10 sano ka hor ayaan finally wax walba oo kale ka tago meel iska dhigay oo aan maartay diirada saaray inaan marka wax qoro oo waanigi marka voice america adigu uma socon laakiin way iska qornayd adigu shaqeeyro fudud bay iska ahayd oo aan zero fudud ku helay waayo adduunkiiba wuxuu gaadhay hadeer society aad wuxuu akhriya maaha inkastoo wax qoro laakiin focuskaygu wuxuu ahaa inaan qoro scripts marka filimadu because waa sida kaliya dadka maaragtay qalbigooda iyo maskaxdooda aad ku soo jiidan kartid wax looga dhaadhicin karo si hawl yar
marka waxaan ku bilaabay filimki documentary-gii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ka tigi jirtay Minnesota iyo adigu meel kale duwan oo wadanka ma aan garanayn meel aan ka bilaabo laakiin inaan aan friends nayba kamarad dadka kamaradaha duubaha sax aan marka voice America markan joogay baan bilaabay inaan record aan dadka ka warwareysto oo aan ka sii deyno idaacada markaas un ba Soomaalida muran qaar waxay leeyeen waxa may tagin rag waaweyn bay hayno iyagu ba ee suuqooda iska galeen qaar waxay dhahdeen halkii isteyal bay hayeen meelaha jifayo wa dadkii ba community ba iska soo horjeeday nin walba soo doonayo isagu sheekadeenii oo dhan ba muran noqotay de waa muran jooga wax walba ila waxba lama qoree waxa ma diiwaan gashana mo qolo waliba qof waliba siduu isagu jecel yahay unbuu ka dhiganayaa sidii unbuu dabatana meel walba la soo istaagaya maqta so that's how aan ku bilaabay inaan markaa filmka documentary Broken Dreams inaan dadka bal record gareeyo aad iyo aad buu adag tahay horta Soomaali inaan laga sameeyo program noocaas oo kale ah oo hadana Broken Dream oo dhalinyartii wixii nin walba saas sheegaysan hadee waxaan kuugu sheegay marka gabagabadii baalkii documentary-gaaga waxyaabaha aad soo oran karta Soomaalida yani wax weyn in laga beddelo u baahan maxaa ka mid ah aad soo oran karta qaybtaasi wax walba de wax walba because wax weeyaan binaadanku sideedaba haddana taariikhdaadii u qoonin mustaqbalkaagana de ma garan kartid ma sixi kartid sax history-na taariikhduna haday jeer dadku hadaanay maaragtay intay fahmaan aanay ka hortagin sidii aanay taariikhdaas u soo noqon lahayn way soo noqotaa hadana moogtahay waa history repeats itself hadaan laga hortagin inta aan laga hadlin unbay wax waliba yihiin ceeb mar hadii laga hadlo dabadeetana wada hadalkii baa furmaya moogtahay ha marka my god wax walba waxaan u baahanahay so many things waxaan u baahanahay inaan ku hadalo dhibaatooyinka aan isku hayno binaadan ahaan xuquuqda binaadanka ee ciriirka kuba jirtaba ee qof waliba qofku ka awood badan yahay ama wax ka haysto ama ka qabiil badan yahay ama haddii dumarka ama caruurta qof waliba qofkii kale tunka ugaga taagan yahay number 1 horta you know u baahan maartay filimaduna waa sida kaliye dadku aad qof kale oo aanad aqoon oo waxba aanad ku gelin waana dani muratoon kulayn aad kabihiis ku gashan kareysid aad ku socon kareysid 15 minutes kadib markaad filin daawanaysid 15 daqiiqo kadib adigu qofkii ahbaad sarkaysid oo dareemaya dhibaatada iyo marxaladda qofka hortaala sax mid kala jira oo aad halkan ku soo bandhigtay magaalada Seattle waa dhaweyd oo the story we tell is the world we create maxaa ku timaydan Well, kasi flyer kumbay kasi ku taalay the story we tell is the world we create and oo micnaheedu tahay sheekooyinkeenu sheegno sheekooyinkeenu sheegno way ummad oo dhan because this has film kan has nothing to do with Somali Somali ba maaragtay uu ku yahay laakiin sida waa it's more of a wa universal theme waxa la yiraahdo waa nacam ummad oo dhan universal story way maaragtay global story and marka filmka the lobby baa la yiraahdaa marka inta kaliya kuma koobna waxyaabaha aad sameeyso waxa jira clipyo badan oo social media la shaqeeyo Facebook iyo waxaas oo arimaha bulshada wax walba aad ku soo qaadato marka muxuu xambaarsan yahay message-kaaga clipyada aad mar walba dadka la shaqeeyo waxyaabo badan oo kala duwan baan ka hadlaa runtii ulajeedadeeduna waxay ahayd horta markaad Soomaaliye tahay qof Soomaaliye markaad tahay dreams leedahay waa very difficult thing waa wax ka adag Soomaalinimo iyo inaad hindise yeelato oo aad doonto inaad adduunka wax ka bedesho dadkaaga maartay halkay ku socdaan iyo marxaladay ku jiraan aad wax ka bedesho ee aad ogtahay inaan lagu la fahmaynin waa wax aad iyo aad u adag wax walibana lacag bay ultimately doonaan wax walood sameysa ultimately lacag bay u baahan yihiin iyo maalgelin marka waxaan wax walba ka jeclaan lahaa inaan sanad kasta fil cusub soo saaro laakiin waxay ugu adkaatay inaan lacagtii loo helo moogta marka waxaan sidii intaad iska caamusi lahayd inaa waxyaabaha yar dadka la share garee inta Facebook waad aragtay oo dad dhintay baliye baas waxba is dilay waxba la soo gelinayaa moogta marka aniga message-kii ka yara duway waxaan islaada wax yar oo dadka ka yara farxiya ama ka yara qosliya u soo yara bandhig
marka waxa marka marba wax yaabo yar baan soo yiro hoos galiya oo message oo message ah oo fariima and hadda tii ugu dambeysan soo galiyay oo kale heesi yar intaan qaaday way heesi waa waxa soo jiidanaya Soomaalida intii ku jiraan maxaad u heesay bal YouTube daawo waxaan heesahayn baba daawadaan ba waxa ugu daawashada badan waa heesaha marka waxaan sameeyaa marka heesi yar oo kale intaan u qaado ayaan deetana wax yar tii ugu dambeysay kala hadda soo galiyay waxaan idhi waxa xagga dambe waxaan ka soo galiyay markaan heestii qaaday aan meel kasto tagto wax wanaagsan ka qaado wixii wanaagsan ee de lagu hayo ka qaado aan binaadan kastana dawlad dhaqan sidaad u jecelshay in lagu la dhaqmo waa simple fariin aan moogtaa qof waliba wuxuu jecel yahay in la ixtiraamo la qadariyo la qweeyo aan laakin haddana adigu intaa sameeynin adna heli maysid moogtaa aan ma aynaan jecelayn in ku hadlo laakiin dadku way soo bedelayaan aad bay soo bedelayaan wallahi maadaama adigu inaad fanaanad tahay aad ka dhawaajisay dhinaca heesa ka qaado bal dadweynaha maanta daawanaya maxaad heesu qaadalay in yar oo tiira taas kuma noogeyne taas waxay reserve u tahay my little iPhone kaga yar iyo kaliya markaan nahay tii wax weeyaan fiidiyowda samaysay badanaa waxa ku duubtaa meelo biyo leh oo barwaaqo ha maxaa ugu talagalay dadka barwaaqo sooran baynu nanaa dadkii ku nool inay soo tahriyaan ma doonaysaa oo awarta leysay maxaad biyo kala doonto barwaaqo fiidiyo wallahi aan dhowr qof baa horta saa igu yiriyo maxaad aan fiidiyo aad meel qurux badan taad soo istaagto caruuru iyo dadku meenay soo cararaan baa doonaysaa maya far from it and may runtii ma doonayo wallahi and laakiin aniga hindisuhu wax waliba waxay ugu dhashaan ma haddii waligaa iraadinayso meel biyo baad iga helaysaa that's just who I am and maxaa hadda ku qorsheysan adiga oo doonaysa in hadda kulli dadweynaha daawanaya jecel lahayn inay fadhiyo ku mashquulsan tahay qabanaysa kulli inuu ogaado waxyaabo badan baan ku mashquulsanahay run ahaantii thank you for asking waad ku mahadsan tahay inaad weydiiso mid waxay tahay buug aan qoray oo ku saabsan oo ku bugaagtan la yidhaahdo waxa la yidhaahdaa graphic novel ayaan part 2 gisii wadaa qaybtii labaad oo ku saabsan wiil yaro global superhero wiil yaro and la kaashanaya adduunka dhibaatooyinka ka dhacaya intuu ka murugooday and marka isku dayay inuu la xidho waa computer hackerska computerka xada computerada u dhacay securityga and marka wuxuu sameynaya ninka adduunka ugu lacagta badan ayuu xidhiidh la sameysanaya oo tech billionaire ah technology mogul ah ayuu xidhiidh la sameysanaya si ay u sameeyaan suit and marka la gashado invisible ka dhigaya aan lagu arkaynin si uu marka meel kasta adduunka dhibaatooyinku ka jiraan intuu tago dadka responsible kama ee ka ah samaynta dhibaatadan uu marka ama de u dilo ama ugu qasbo inay dhibaatada joojiyaan waa iska qiyaali marka qaybti labaad baan wadaa soo baad qiyaali yahay magac Soomaali ma wataa taa super hero may magac Soomaali kaliya haddii wax sameysid de meel gaad meysid marka hawshaydu way isku jirtaa hawlahayga qaarna waa more international and qaarna waxa weeyaan qaaran Soomaalidu fiidiyowyada idan yar yar iyo kilibada idan yar yar iyo some of the movies and waa it's about Somalis waxyaabo kale laakiin just strictly marka bulshada kale ee global community ga international community ga loogu talagalayna way jiraan marka kaas oo kale waa iska more international waxa la yiraahdaa imperceptible peacemaker and nabad sameeyaha aan la dareemi karin sax because ayuu ma aragtay ha because lama arkayo anyway adduun koodhana waxaad arkaysaa nabadgelyo isu soo bedelayo dictatorradii iyo ma aragtay dadkii ay inta halkay ku sii dhegi lahaayeen xukunkii ay ka wada dhaqaaqayaan marka binaadanku ma garanayno waxay waxaan u dhacayaan laakiin isbeddelku baynu arkaynaa in nabadgelyada adduunka oo dhan ka dhacaysa soo ka qaybti silabaad baan wadaa iyo filin waxaan ku dhex jiraa hadda qoristiisi iyo isku dubaridkiisi filin la yiraahdo Grapes of Heaven canabkii jannada baa la yiraahdaa oo aan berbera insha Allah kusoo duubi doono intiisa badan hadii la haydan ka dhigo and wuxuu ku saabsan yahay gabar Soomaaliyeed oo ninkeedii aad u jeclaayeen oo
iyagoo yara ay isku gursadeen oo laba caruur ay isu dhaleen oo Mareykan de nolol yar wanaagsan ay ka sameysteen ayaa wuxuu sameynayaa markii iyadoo nagaa inuu buuba gabar kale la gursanaya Springka Springkan slaya March meelaha ama April 2017 ka blogisa exactly marka aad duwanaha kullay in filinkaas oo xiiso leh wad daawan doontaan ma filayaa in mid kale ana dadkii aan aragnaa the lobby oo waxa dadka Seattle ku nool waxay ku daawan karaan weekend soo socda community center ka Seattle community center ka I think bisha waahid waa todobada in fiidnimo todobada fiidnimo ka kalena kullay way man doona kullay filinka dhan leedimada sheegay kullay waa wada daawan doontaan asagoo xiiso leh fadhi gabadhi barnaamijkan aan soo gaarnay jacayl leh inuu sheekadeena iska socoto wareysigeena la ciidi ama ay culiyo gulu war ma ka gacararan walla ciidan kuma taro ما قال لك لا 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 ل